بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا وضع يا الملك سودوني دعال لك جوكتان ومرك لا ايو ايرو تي في يا برنامج كيني يا عم بحي ارليا مانتا ارليا مانتا وحمص قال دونا لا بقض ميدا هان وحد بس صعدا نظام كي دورشدا اي كقبسو من سومنلان كوبي سودون كبيشا نويدارتي ان برنامج كينا مانتا وحاي نوغو مرتيا ان مودنا ياسين فرح موسى او كميدا هلدورك بلشدا ارليا كدغن ودك انجليزكا ياسين wuxuu ahaa ama horay uu ahaa ama imanka wali uu yahay gudoomiyaha abaabulka doorashooyinka Soomaaliland gaar ahaan xisbiga kulmiye mudane Fuad Cabdiraxmaan Xasan kuma cusba shaashada waa isagana nin wadaniyeysan oo xisbiga wadani wadanka Mareykanka een mudane Cabdullaahi Daahir Dehaye Nairobi Kenya waa nin dhalinyaro oo falanqeeya arrimaha siyaasada geeska Afrika iyo dhaqanka iyo dhaqaalaha soo dhaweynka dib akhyaarta barnaamijkeenan runtii hore baan u sheegay waxa uu maanta ku fadhiyo waxaan darka ku soo dhaweynayaa Yasiin Farax Muuse soo dhawow doorashada Soomaaliland ka qabsoontay wixii laga bartay iyo waxa bulshada Arliye la gudboon ku soo dhawow aad iyo aad baad u baahsantahay Faisal waa kaga baad cilriyaa aan wareysi raad galabtan la yeelayso iyo TV gaaga oo had iyo jeer ku hawlan bulshada sidoo ah u galin lahaa waxqabadka bulshada iyo qofkii wax tabaray iyo qofkii dad wax taraya baa halkan ka gudbiyo aad iyo aad baad ugu mahadsantahay aad bana waad ugu mahadsantahay dadka soo isku abaabulayso Cabdiraxmaan Faad iyo Cabdiraxmaan aad iyo aad baan ugu soo dhawaynayaa waan salaamayaa aan guud ahaan goxa dhacay doorashadii doorasho ayaa dhacday isku sidkan oo dowladaha hoose iyo golaha baarlamaankaba ka koobnayd ilaahay xamdigiisa nabadgelyo bay u dhacday aan wax dhibi kama dhicin wixii dhaqaale looga baahnaa iyo wixii amni ahaa iyo in doorashada ayna dalkana qalqalgelin waa dalkeenii waa dadkeenii aabeen baa jooga hooyadeen baa jooga dadkeenii maxaasti baa jooga nabadgelyo ay ku dhamaatay doorasho kasta oo dhacdaana waxay leedahay tilmaanteeda oo kulli cabasho lagama waayo sida doorashada adduunyadaba ka dhacda intaas uun baa dhacday guud ahaan dalku waa saas wax dhibiina ma dhicin taa wad ognahay intaas waye codki baa ka xigmay waa qosodadku kusoo garaacay weeyaan iska goon okay waye hay waa ka xumahay Cabdullaahi fadlan fariiso adigoo mahadsan Cabdullaahi mudane Fuad ayaan ku soo dhaweynayaa inta soo noqonayo Fuad isla su'aashaan imikaan weydiiyay Yasiin Farax ku soo dhawow Assalaamu alaykum marta dhamaantiin waa salaamantihiin especially Faisal oo nagu marti qaaday halkan kolay waxaan halkan horta chance aan u helay inaan ka hambalyeeyo dhammaanba ummadda Soomaaliland doorashadii wanaagsanayd sida quruxda badan la u dhacday taas oo uu leeyahayna madaxweynuhu Muuse Bihi Cabdi aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa taa because maanta doorashada cid inaga caawisay ma jirto inaga isku tashanay inaga samaysanay waxeena cid ay wax inaga soo gaadheen haba yaraatee jirto raalli ahow lama gaagixiyo Fuad aan ma maglaysaa Yasiin oo kuma maglaya Faisal ha ma maglaysaa Yasiin ku soo raali ah oo Fuad wax ku soo noqdoona Yasiin ku soo walaal dadabi go ha ma jacaylay Faisal oo inuu ha maxaa laga faa'iiday maxaa waxan jacalahay de doorashada dhacday ee sida amniga ee nabadgelyada u dhacday maadaama geeska Afrika gaar ahaan dhulka Soomaalidu maanta ay degan tahay ay ka jiraan isku hor imaada fara badan iyo mushkilado fara badan oo adduunyaduna ka gurmato ummada ku nool dhib ku haysa guud ahaan cariga aan degannahay Soomaaliland guulo wax ku oola ayaa halkaa ka dhacay baan anigu aaminsanahay doorashada waa la qabtay hadday dhaqaale noqotana waxaa isku tashanay sacabka Soomaaliland iyo Soomaaliland hadday amni tahayna waa la sugay hadday cod tahayna sidii loogu talagalay bay u dhacday wax wanaagsan baa halkaa ka qabsoomaysaan ognahay oo shacabka iyo dalka iyo dadkaba u dana waa qorsheer wuxuu ku saleysan yahay inaan waxa wanaagsan la sheegno wixii qaldanna aan ka hadalo kolay cidii nimca halkaa ka faa'iideyna wixii ay ka faa'iideysay waxa jiisa lahayd inay ka fikirto
cidii ay la soo daristay amba dhibaato siyaasadeed amba wax ka qaldabeena dee waqtigeega sida u sixi lahaayeen bay ka faa'iideen ma jeclahay laakiin guud ahaan waa guul nabadeed waa guul horumareed wixii tabashacana dee adduunyada oo dhan baa tabasha dhammaan mayso iyadana markaygaan u tagayna aad baan ni salaamaya waya waad maadsanta waan kugu soo noqon doonaa fu-aad baan iminka u yeerayaa cabdulaahi waxaan u malaynayaa qadka kaa baxbaxaya waan cillad yar baa jirta waana ka raali gelinaynaa daawadayaasha okay iminka waa okay fu-aad ku soco geesi lama gaagixiyo ha waad mahadsantay walaal marka sidaan sheegay aan hore u sheegay aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa aad iyo aad baanan ugu hambalyeynayaa baarlamaanka cusub ee la doortay deegaan iyo baarlamaanka guud ee somalilandba doorashadaasina waxay u dhacday si aad iyo aad u wanaagsan oo yani sharaf iyo maamuusi ay ku jirto yani adduunyada markaad eegtana waxaynu noqonnay oo laynoogu magac daray haddaynu nahay somalilaand muraayaddii africa adduunyadoo dhan baa ka hadashay reuters every website ama journal adduunka jira wuu soo qoray waanay aad iyo aad baana looga hadlay madaxda maraykanka in badan baa ka hadashay twitterka iyagoo markaa kusoo gebagabeynaya somaliland must be recognized marka taasi waxay tahay guul aad u weyn oo ummadda somaliland ay soo bandhigtay waxaa kaloon halkan inaan si gaara ugu hambaliyeeyo doonayaa labadii nin ee kasoo baxay magaalada hargeysa waa barkhad jaamac batuun iyo cabdikariin axmed mooge oo kusoo baxay codkii ugu badnaa ee cod la sameeyo sida la sheegay I think taariikhdaba imika sida la sheegayo marka waxaan leeyahay hambalyo iyo guul taasina waxay inoo caddaynaysaa inay hargeysa ka kortay qabyaaladii iyo yaa tahay marka waxaan odhan lahaa gobollada kale ee somalilandna inay sidaa ku daydaan oo ay sameeyaan sidaa ay hargeysa maanta samaysay ee ah qofku muxuu qaban karaa ee aanay noqonin yuu ahaa marka aad iyo aad baan dhammaantiinba idiin salaamaya wayahay waan kugu soo noqon doonaa adigana iminkan waxaan u yeerayaa falanqeeyaha da'da yar cabdulaahi daahir dihey oo jooga nairobi mudane cabdulaahi isla su-aashaasi doorashada soomaaliland ka qabsoomtay wixii laga bartay iyo waxaa bulshadan la gudboon hadday noqon lahayd dhan walba soo dhawow bismillahi raxmaan raxiim waxaan salaamayaa mudane faysal abroone oo barnaamijka daadihiya waxaan isla markaan oga mahad celinayaa invitationka ama martiqaadka uu igu sameeyey barnaamijkan aan ka qayb galo waxaan kaloo samaynayaa walaalahayga barnaamijka nagala qayb qaadanaya yaasiin iyo fu-aad iyo dhammaan dadka na daawanaya intaba waa salaamayaa haddaan kusoo dhawaado su-aasha maxaa laga baran karaa doorashooyinkii somalilan ka dhacay koob iyo soddonkii may bishii hadda naga dhammaatay horta wixii ka dhacay oo doorasho ahaa oo dimuqraadiyad ahaa haddii adduunka u wada jeegay waa la wada arkayey dad nimankan saaxiibada ee maasha iyaguna nagula jireenna si fiican bay uga hadleen barnaamij qurux badan oo runtii ay ku faani karto soomaalidu geyiga ay degantah oo dhan ayuu horta ahaa waana barnaamij mudan in la ammaano markay noqoto sida ay u dhaceen hufnaanta oo ilaa xad meel fiican gaarsanayd oo markay noqoto dhinaca nabadgelyada sida dadku ay ugu wada shaqaynayeen markay noqoto musuq maasuq yarida iyo markay noqoto xamaasada ku jirtay dadka si qof walba u doonayey inuu soo saaro ama u codeeyo qofki isagu jecel yahay marka waxyaalahaas dhan marka laga fiiriyo runtii waxay ahayd wax aad qurux badan dimuqraadiyad qurux badan baa ka dhacday oo one person one vote ah soomaalida iyo afrikaankuba way u baahan yihiin inay ku faanaan arrintaas markaana waxaas leeyahay positive bu ahaa barnaamijkaasi wuxuuna ahaa wax qurux badan buu ahaa marka dhinaca doorashada laga fiiriyo horta saasuu ahaa cid maaragtay in kiri kartaan arrintaa ma jirto forumkan iyo kuwa badan oo kalena anigu waa kaga hadlay taas horta waa halkaa markay noqoto maxaa laga baran karaa waxa laga baran karaa horta sida uu fu-aad sheegay runtii wejiyo cusub oo dhallinyaro u badan ayaa horta meesha kusoo kordhay dad badan oo waxaa jira la doortay oo aan lagu dooran reerka ay yihiin laakiin lagu doortay campaignkoodii iyo sida ay projectiyadooda manifestadoodii markay dadku akhriyeen oo daawadeen ay ku qanceen waxaa ka mid ah barkhad batuun oo codadka ugu badnaa helay somalilan
iyo cabdikariin axmed mooge oo runtii isaga dhinaca councilka ama golayaasha deegaanka codka ugu badnaa hargeysa ka helay, oo isagana laftiisa dadka ay qabiil ku dooran ay ku dooranayeen kaambeynkii dheeraha uu soo galay xagga activismka. Laakiin taa micnaheedu maaha, waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, taa micnaheedu maaha dadkiin qabiilka ka guuray maaha. Waxaan oran karnaa 99.9 dadka codeeyay waxay u codeynayeen nin reerkooda ah bay u codeynayeen. That's obvious. Maaha marka in la isku khaldo waxa guud framework guud ee wadanka ka jira iyo kiisaska dhowrka oo dhifta ah. Waxa guud waxa weeyaan jifo walba waxay u xusul doobnay oo dhaqaale ku bixinaysa waqti sida ay u soo saari lahayd ninka iyaga xiga beeshaas. Dadka meesha ku qabay meelaha weakness-ka waxaa ka mid ah haweenka. Haweenka sida loo reebay number one waxa uu ahayd oo lafdhabar u ahayd in qabiil lagu reebay. Waayo inta badan gabadhu waxay reerkii kasoo jeeday maay reer kale u dhaxdo ayaa u badan tahay. Iyadoo laga cararay reerka kale in kursigaas uu wareegi doono ayaa gabdhaha la diiday. Marka qabyaaladu meesha ugu sarreysay bay ka gaadhay Soomaaliland, jifo jifo iyo deegaan deegaan bay u kala baxday sida basasha marka dhinaca laga fiiriyo. Taas horta waa ka baran karnaa oo qabyaaladu kor bay u kacday. Marka dimuqraasigii adduunka ka jiray iyo dimuqraasiga Soomaalida ka jira, gaar ahaan Soomaaliland, farqi weyn baa u dhexeeya. Dimuqraasiga adduunka ka jira wuxuu ku beysgareysan yahay ideology iyo wuxuu ku beysgareysan yahay maxaan ku dhahdaayey aragti waxqabad buu ku beysgareysan yahay. Halka dimuqraasiga Soomaaliland ama Soomaalida ka jira uu ku beysgareysan yahay qabyaalad. Taana horta waa in hoosta laga xariiqo, ma aha intuu duub loo qaato, because maalmahan aad bay saxaafadda caalamka iyo taa localku uga hadlaysa. Taana waa in la xaqiijiyo weeyaan. Marka dhidibaday u sii aastay, weliba waxay reebtay eela fara badan deegaanada qaarkood oo tirsan iyo qaab qabiil lagu maquuniyo. Marka qabyaaladu way xoogaysataan ka baran karnaa, laakiin waxaan dhinaca kale ka baran karnaa inay jirto rajo dhalinyarada Soomaaliland, gaar ahaan kuwa ku nool meelaha rural area, waxaan jeedaa dadka urbanka ku nool sida Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ku nool, in ay yaro korayaan. Waxaa rajo fiican baa muuqata. Marka waxaan arkaynaa Soomaalida inteeda kale dhalinyarada Soomaaliland way ka yara horeysaa markay noqoto xagga dimuqraadiyadda iyo fahanka wax wada noolaanshaha. Marka rajo jirta, iftiin baa halkaa jira, oran karnaa. Su'aasha kale maxaan ku dhahdaa ree arliya, waxaan u maleynayaa ma laba su'aalo bay kala yimid, waanu iman doonaa su'aashaas. Aad baad umahadsan tahay. Iminkana mudan Yaasiin ayaan u yeerayaa. Mudan Yaasiin, waxaad kasoo jeedaa deegaanada xeebaha ee gubanka loo yaqaano. Deegaanadaasi khayla dhaan badan baa kasoo yeedhay iyo cabasho, waxa isdabamar badan baa ka dhacay. Dad badan oo waxaa jira xildhibaano ah oo runtii codkoogii iyo xaqii iyo xuquuqdoodii laga afdhabaandhabay, qaarkood dadkoogii ehelkoogii waa la xiray, qaar baa ilaa iminka weli aan ku qancin wixii meesha ka soo baxay, bal meesha wixii ka dhacay iyo falcelintaasi inooga waran. Soo dhawo mar kale. Aad baad u mahadsan tahay Faisal. Horta kulley waxaan ku hadlaynay anigii iyo fuadba magaca xisbiyada oo si uu kasoo joodo xisbiga la yidhaahdo Wadani. Ani waxaan ku hadlay inkastoo dhamaata halkan aan layu soo dirin aan ka hadlay amba aan ka difaaco, laakiin xubnaha xisbiga ka tirsan aan ahay. Horta mudnaanta maanta joogto waxaa iskale xisbiga kulmiye madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynuhu waxay suurageliyeen in doorasho ay ka dhacdo dalka iyadoo dhibaato badan laga soo maray mar hore, maran badanna ay ka dhaliyeen xisbiyada mucaaradku, ay hakis geliyeen amba ay dad naftooda ku waayeen madaxda komishinka sida Cabdiraxmaan Riyo Raac iyo inuuna cadaalad ka ahaan doonin doorashada dhici doonta. Xisbiga kulmiye wuxuu ku faanayaa inuu waa horta waa markii labaad ee dalku hogaamiyaan. Xisbiga iyo qofka xukumaana kulli bay kala duwan, qofka cod baa keena. Hadduu ummadda hantiyana, dee xisbiga wuu sii hayni ama dalka wuu sii xukumi. Hadduu hanan waayana, codkii keenay baa kaxayn kara. Dad badan waxay aaminsan yihiin in horta qof ay iskaga qaldamaan qabiilka iyo xisbiyadu. Inta cod jiro, colaad badan ma jirto qofka codka ku keentay. Hadduu kasban waayo, ciddii shalay uu kasbaday wuu bixi. Markaa horta xisbiga kulmiye oo dhibaato badani kasoo gaadhay oo dadkii meesha ku dhagaxaystay ee 15 sano dhaxalka ka sugaayey ee xitaa aan garanaynin waxaan ay mas-uuliyadana saarin meeshay ka timid, ilaa nin baa ka dhinto isagaa la geeyey ayaa meeshii laga dhaqaajiyey. Qaabkii loo dhaqaajiyey dhib badan ayaa laga maray oo way ka mareen, dhibaato badan baa laga maray. Waxaan aad ugu faraxsannahay haddaan xisbiga kulmiyanahay mucaaradkii shalay ka cabanayey guddoomiyaha komishinka oo xisbiga kulmiye ku abtirsada inuu mataqaanaayo wax qaldi doono
isagoo nin xaq u lahaa inuu yahay in yacna kumishanka uu noqon karo ka cabanayay maanta ina iyagu guul ay gaadheen oo cadaalad darradii ay ka filanayeen cid wadanaya oo aana weli wax samaynin ay xisbiga ku kulmiyeen uu si fiican arrintaa u daadiyey dalkana nabad doorashadii ku dhammaatay xisbiyadiina maanta ay ku faanayaan inay waxayna filayn heleen ninkii shale ay cadaalad darrada ku xamanayso waxba qabanna ay ku tirnayaan maanta inuu xisbiga si fiican loo daadiyey kumishanka doorashooyinka taasi waa guul xisbigu leeyahay haddii aan uga gudbo arrinta xeebaha oo yacnaa maadaama magaca xisbiga halkan adigu aad ka dhawaajisay aniguna aan ku abtirsanayn waa inaan intii waxtarka ahayd ka sheego inta ay tamanayaan xisbiyadaa sheegi doono kolley waayi maayaane waana inta aan wada sheegnay wanaagiyo nabadda ku dhammaatay arrinta xeebta kolley doorasha markay dhacda tii maraynka kabaalaha ka dhige cid cabata lama waayo adii arkayay in taageerayaashii Donald Trump ay aqalka cad oo weligii loo daadanay u daateen kolley doorasho kastaaba waxay leedahay dareenkeega iyo shacabkeega iyo dhibteeda alxamdulilaah horta kolley dadkii ehelkii unbaa soo baxee deegaanka joogay ilaa hadda way jirtaa hadday noqoto Gabiilay hadday noqoto Hargeysa hadday noqoto Saylac iyo meelo kaloo badan oo ka tirsan deegaanka ilaa Sanaag way jirtaa cabasho aanan caanbigeelin dadka oo weli de qofku markuu cod bixiyo uu kaabeyn galo ee codkiisii waayo uu cadaalad darro ku waayo wuxuu u baahan yahay qaylo dheer inuu qayliyo si aanan mar dambe ayna u dhicin way jirtaa dhaliil laleeyahay halkaa ilma hebel waxba kumay badnayn waxbaa loo qalluuciyey waxbaa la qalday kolley way jirtaa taasi oo si guud bay u jirtaa laakiin ilaa hadda intaynan intaan wada ognahay halka waxaan rabnaa inaan khayr ka gudbino ee inaan rabshad iyo waxaana jirin male awaala maaha laakiin ciddii dhiban ee dhibteeda meel ay ka sheegatala adiguna waad u hadlaysaa intaynana waan u hadlayna waayo cadaalad darradu qofka uun ciil ma qabadaysee dalkan xitaa cadaalad darradu waa wax aad looga dagaalamo horta way jirtaa murankaa guud baa jira haddana hadalka soo gaabay inay la dheeraan laakiin ilaa hadda wax farta lagu fiiqo oo aanba xabsi ku jira ama mataqaanaay ka gam ila gardarradii loo geystay de imay soo gaadhin maalintay soo gaadhana adiguna waad noo joogtaa aniguna waan joognaa haddaan nool lahay wixii nooga haboon baan ka odhanayna wayahay aad baad umahadsantahay sidaa aad usoo kabtay mudane Yasiin fuad baan u yeerayay imika fuad runtii sida guud waad uga hadasheen laakiin doorashadan tii ugu horreysay ee waxay ahayd ka qabsoomta Soomaaliland nooca in qof waliba uu aqalka ama ardaagiisa uu usoo codeeyo nidaam cusub oo lagu soo biiriyey ahayd marka ma oran karna dimuqraadiyad baa loo guuro qabiilkii baa laga guuray laakiin waxaa loo guuray qabyaalad qamuuyeysan oo aana rabshado badan wadanin bal arrintaasi saameynta ay ku yeelan karayso mustaqbalka deegaanka iyo xaaladda hadda jirto kusoo dhawo mar kale waad maasantaa walaal horta mid baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo kolley qofba fikir buu qabaa fikirkan anigu qabo kulmiya wuxuu waddankan soo xukumayay laba teeran iyo weliba wax la jira tobankii sano ee lasoo dhaafay hadday iyagu doorashada qabanayaan doorashada ka go'an tahay waxay u qaban waayeen waa su'aal meesha taalla ilaan xisbigii weli waa jiraa isma bedel maanta doorashadu waxay ku timiday shacbiga Soomaaliland oo bislaaday oo yiri no ma shaqaynaysa tan iyo sidan hala yeelo laakiin tala kulmiye ka timiday maah yes madaxweynuhu wuu bixiyey iyo madaxweyne ku-xigeenku ballan qaaday lacagtii iyo dhaqaalihii ku baxay yes creditkeedu ku leeyahay taa laakiin wax ka yimiday muuse inuu doorasho qabto oo uu isagu halkaa keeno maaha waa shacbigaa bislaaday xisbiyadaa bislaaday shacbiga Soomaaliland oo bislaaday bayyay tani ku timiday laakiin wax kulmiye ka yimiday maaha kulmiye markuu kursiga ku fadhiistay buu qaban lahaa haddii go'aan kulmiye ay tahay doorashada taa markaan intaa kaga gudbo haddii aan dib ugu noqono yacni waxaa ka jira Saylac iyo area anigu taa cid kale oo aan eed ku saaraya ma jirto dadka reer Arliyaad baan eed ku saaraya because iyagaa kasoo tagay dhulka inkasta oo gacantogaalaymi ay jirto oo awalba ay jirtay oo khaladaad badani jiro khaladaadkaana ay ahayd dowladdu inay ka hadasho anay kana hadlin waxaan war ku hayaa dadkii Jabuuti kasoo baxayay ee codaynayay ee kaadhadka haystay in lagu joojiyey
لو يعدو لنا عليه ضد كقارن السوداني وقع عن تقليوي وأنا قلت شراء لولا بريري ضد كا إن عدكو دل نافيو لكن تاريخ دو واحد يسوكو سو أورو ريسا نكي دقن دو كان إيلا بالي لقو واحد نوا واحد وقت قابن باي واحد نسوعون ايا وإفري فايف ياريس دور شدني سيدا ساني وسوعون ايسا لكن محي كقابن كرنبا ميشة تالا ضد كا ديقان يوم ميشة ديقان يكسو تشيدا إني أباب الكود يك أنتو يو يعني إني ماشان يجو ما ملكيدا يشان يجي صارن هاي يسدي أي جدال كده الله يمل هاي لكن دولته وإني يدلفت أي أقالتها واي أرمها دعيا أي أدعين يعني ذاك قارب عليه هشيس بقى كتيري سومالي لان يو تشبوتي إن مركب مدحوينه تجي لكن تا وحن أقنا هاي حقيقة مع وعلي نقول جاوي لكن إن الدولة دكارة شوي ترى هذا نو تذكر قارنا للسودين ما يقارنا للسودين ما ي إن حدود كلا وضح له ي إن ذكر للسود الدالي وح كان حي متشي مركة أنا إنت أصلا كسو قبل قبلية ويه هو ما صدق هاي إن مثلا عبد الله إذا قدر كاسي تروح أنت بحنتها أنت الضمبة وحي سيل عكدة عي يجوبن كي يملا بدن دك مدة جميلة قبل كمقوي قلبين أما مروز جح أرجع بسولو أدبوا مهسنت هاي. هرتها إن سان شجني إن تبشوين كميرة بدل بكتيران. بريجا هردن وادرك توحي كده هاي. إن كراس تيوكو بنايد بريجا إن لقاتي. إن بيلا قاتي لكن دورشة كو قاتين. وما قاعد دورشة اللي هوية. وماش هنلاقي طبيعي ده أي حوري ستي. أرنتي جلجشي سوشيال ميديا ها إن لابد أسبوع قدام بي. waxa kale oo meesha ku jira arinta hadda siilac arinta siilac waa dhe xaqiiqo jirta weeyaan in discrimination uu ka dhacay siilac oo dadkii reer siilac uu sadugtihiin adduunku waa sadex mara ee muwaadiniintuna waxay xaq u leeyeen inay codeeyaan bal ay ku codeeyaan dibadda ku codeeyaan oo codadkooda waa la soo tiriya safaaradahooda ayaa soo tiriya laakiin Soomaaliland iyo Djibouti oo kale dadku isku soo gudbaan waayo dadku way isku economically dadku way isku xidhan yihiin qof xaggan ku soo shaqeysanaya xaggan ugu degay marka in la siyaasadeeyay oo la qabyaaladeeyay waa wax iska cad Ismaaciil Cumar Geelle inuu qayb weyn ka ciyaaray isagoo oo la shaqeynaya kaashanaya madaxweynaha Muuse Biixi iyo waliba siyaasiyiinta ee awdal oo Brian madaxweynaha ku xigeenku Seylici uu ka ogan yahay in la siyaasadeeyay halka markeenu marayno shakhsiga siyaasiga ah ee reer Soomaaliland gaar ahaan reer awdal hadda waxa markuu wala doortay garan mayno inkastoo wax badan aan ka filay haddana kuwii hore markaan eegno ma matali jireen dadkooda waxay matali jireen nafsadooda iyo shilinkooda iyo jeebkooda matali jireen taas waxay keentay in heshiis la galaan beela kale oo rival ah oo iyagu dana fog oo siyaasadeed kale deegaanka inay la galaan Seylici doorashada Kooriya deegaanka qayb weyn buu ka ciyaaray reer awdal inay soo baxaan ee dadkan ee gudbuurta ay ka soo baxaan gobolka Seylac ama degmada Seylac dadka jaarka Ciise dhulka degan iyaguna xabasho badan bixiligaa muujinayeen haddana waxa lagu eedeynayaa Seylici inuu qayb weyn ka ciyaaray in baash inay kale loo rogo oo beelihii markii hore maaragtay tabaniyi wax la siiyo kuwiisa ka soo jeedeen la cadaadiyo why Seylici shalay baa ka maanta iska bedelay maya waa politician ninkani waa siyaasi dangaar ayuu eeganaya shalay dangaar uu watay maanta dangaar uu wataa hadda waa san loo fahmo in borderka dadku loo celiyay in la cadaadiyay in la kala reebay in kuwa baawl lagu soo goray Ethiopia laga soo goray iyo Djibouti oo deegaanada lagu daadiyay hadhowna ay laabteen waa obvious way everybody knows cid ay ka qarsootay malaha laakiin waxa aad sheegay deegaanka dadka degan asalka ah ayuu baharay dadka baaq waxa noqonaya dadka degan dhoof ku yimid de waxa ma keenay taas waa halka waxa kale oo jirta abaabulka doorashadu markay doorasho laga hadlay waa abaabul sida loo organize gareeyo dhaqaalaha lagu bixiyo wacyigelinta waxyaalaha sa qayb ka qaatay marka reer awdal waxa ku soo waxay ku soo beegmeen xaalad maxaan ku raahday fatigue ah oo daal ah oo zero energy ah oo ay ka miyey jeemay Soomaaliland iyo doorashadeeda xuquuqdoodii la diiday ee saami qaybsi sax la diiday la yiri waa la idin masiinayaa waxayna rabin
فد اما فد وا لو فتي بان كونفرنس اللي شيغي جيري معناها وا لو اقبل سيني هذا اقبل وي اتس اب تو يو يغو فاتيغاس كو جيرو ديباتيس كو جيرتو اي هذا اس ديوا غليين ساسي كو دراله لكن وحا عد ددك انتو بدن ان عرين ددك انتو بدن ان كدالناين دبرغ وخي كدعين كارثه هي نصيب در سومال اسو هيتي او وليبا سدخ حزبنا اي هجيس كو هاين باي هيك ها كان مركي تاغنت قضب مهمه روينا كهادلو طلب كاس وحي ويان ان احزاب سومالي لان كوما ديسنا ايديولوجي اي وحي كديسن يهن سلف انترست يو قبيالات بكديسن يهن مركا اي نقطو بيلها طرفيدا سدخ حزب وا وا ميدوبان وا هلنين وحي ركا ودا شقيهيان سيدي بيشا بخي اي او بلاادن لهي deegan kana u say dareen lahay domination inta ka lagu sameyn laha waxa cad aan ku cadeynaysa markii heshiiska saddexda xisbi ee European Union ka UN ka dhexdhexaadinayeen markay la saxeexay oo raawdal ay yiraahdeen may culimada caamada majority go oo bariga qeyla ka yeeday mudane cirro abdirahmaan cirro gudoomiyaha xisbiga wadani ayaa BBC da la hadlay waa recording dadkaas u sheegay wixii waxa soo waa dhamaadeen adeer doorashada galay nacnaad iska daay maanta markii ree sool iyo sanaagal qadiyay oo kuraastoodii laba eber la diray oo lixdan iyo koow xil dhamaan beesha dhacayshay hata ki beelaha ee samaroon ay ku lahaayeen deegaan gabiil ay ku darsatay xisbiyadu way saabiyeen because waxay arkayeen kootada ay leeyihiin inay kor u kacday marka meeshan waxaan arkaynaa in ay jirto barnaamij runtii aad iyo aad magaranaysa ee complex soo ah bezel way ba ku jira waa googaleysi dhinaca marka laga yeeyay markaan wulul badan ayaa halka ka qaba wulul aad weyn ayaa ka qaba halka qaab uu socdaan labada mudane caawin la jooga ahzaabta ay metelayaan waxa rabaa inaan u sheego ahzaab yagu way ogihiin ahzaabta ay metelayaan mar ma ah ahzaab ku dhisan ideology wax qabad horumar developmental projects ka sheekeynaya waa ahzaab ku dhisan board iyo sidii ay iyagu kursiga u qaadan lahaayeen marka ma dhaamaan wadanina kama fiicnaan kulmiyana kama xuma wadan iyo uuxid kaliya waxa weeyaan ahzaabtan markii la galay waxa loo galay si ay ku soo bixi karto ideology kuma soo baxayaan waliba point dambe haddii ay fursad loo helo waxaan ka hadli doonaa sida isbahaysiga aan u fashil ugu dambeyn doono waan ku soo noqon doonaa abdullahi waad maasantahay en yasiin xarbi wad ku jirtaa bal yasiin ma maqlaysaa waa ku maqlaadi ma maqashaa haa ku maqlaa bukaysan farxad markaa please war baal okay okay raali haa ma maqlaysaa oo ku maqlaa yasiin en waan ka gudbeynaa qodobkan en wixii xaal xaal waan saga soo noqon doonaa qodobka labaad baan doonaynaa u gudbo si barnaamijkeena martidiisu soo xoorino ee siyaasiga arliye meel uu joogaba dunida meeshu ka joogaba ama gayiga Soomaaliya Djibouti jibjiga hargeysa xamar meesho doona ha joogo malan laal maanta xil qabto waa uu ka go'a dadkiisa hadiba uu asxaan ama wax ama wanaag u qabtana de waxay noqotaa inuu san dib dambe ugu soo noqon ama dib dambe loo arag inuu dadkiisa ka xarig goosto maxaa u sala soo dhawo aniga ma yaa wadiga salaasha adiga ku wadiyay horta waad maasantahay Faisal adiga iyo asxaabtuba aad iyo aad baad u maasantahay aan waa su'aal muhiim ah iyar baan rabaa inaan ka horreysay arrinta waxaan rabaa horta reer arliye qoladan leedahdo ee halkan ku jirta ambaan u hadlayno ama deegaanada aan ka hadlayno matale inagoo matalaynaa guud ahaan arliya iyo umadda Soomaaliland iyo xisbiyaba ee waxaan odhan lahaa horta arliya halkan ay dadka qaar geeyeen malaha dhalinyarada maayma ka soo baxday oo ereyada ay isticmaalayaan aniga aad aan uga maroro dilacaanba aad aan uga xumaado horta arliya waa ami soomka Soomaalida ama waa ami soomka Soomaaliland hubaysnayn waa dad qiimo leh waa dad ummadda Soomaaliland degtay ummadda Soomaaliyeed ba karaamo kale waa dad dhulkooga biyo iyo baad iyo beero iyo waxa Soomaali ku faataba leh waa dad hadii la isgabyara meel fiican Soomaalida ka jira waa gobolkoogu waa meel gaal iyo islaamba ka soo degeen Seylcaba kamida dhul ballaadhan baa leenahay waxay had iyo jeer laga hadlaa mujaahidiinta Soomaaliland waan ka yarbahay mowduuca mujaahidiin iyo Soomaaliland waa loo soo halgamay iyo mujaahid mujaahida duu jiro horta waa arliya dadka inna banaanka u baxay inna gudaha ay ku jireen saraakiishii dalka Soomaaliya ka tirsanayd markii SNL-tu ay baxeen intii gudaha ku hadhay arliya ahayd ummada dagaalamaysay markaa ka dagaalamaysay deen dawladdi ku xididaysatay meesha
ee dadku ku kacsanaayeen raggii ku jiray ee sanabtii barnaad gudaha ku jirtay ama dadka abtirsiinta ah wax badan bay u tareen laakiin ma sheegtaan daahir rayaale madaxweynuhu wadanka ka noqday sargaal waqooyiga ka shaqeeyuu ahaa madaxweyne Soomaaliland kama noqdeen hadduuna wax tar badan ka geysan oo taa waa inaan horta ogaano inaan inagu nahay dad gudaha ku jira dadka marka la sheego waxa koona inagu waxaad ahaydeen ma taqaanaa insider maxaa la dhaan ama ma taqaanaa SNMta qaybta gudaha ku jirteen ayaa la yiraahdaa waana dab waayo Real hadduuna wax abaalka lahayn oo saraakiil fara badan ay ka mid yihiin oo jarankeenni muxuu ahaa talan saddexda habeenuba hargeysa dhex mari jiray Real iyo talan iyo tukahan Mareykanka kale ereriyanaya ee nimanka maawtiyaasha ereriyanayaan deesaba waa nidul mahatoor reer waqooyi waxa loo ereriyanayo waxbu sameeyay leeyihiin laakiin horta inagu dalkani inaan leenahay inaa Ilaahay tii ka sarkayso ka talino inaan xumaantiisa ka shaqeyno wanaagiisa ka shaqeyno in xil hadaan ka qabanana amba aan u qabno amba cidda qalbi qaatamaysa waxaan ka siino inaan nahay mataqaanaayo goobta Soomaaliland inaan goob Soomaaliyeed umado dhaxtiraan ku haysano horta taa waa inaan fahanaa cid inaga xoog badan iyo cid ina haysata iyo cid aan u tureyno mooyir cid ino talisaan ma jirtay maalintan cadoona hadaas buurta dheer galo de meesha riyaal lagu maali maayo cashuur la qaadi maayo marka horta aan is aamino dhulkeenu biyo leeyahay hoteelada boor macambada laga soo googay hortaada lagu shiida waana ilaashan doonaa wixii kale islaamay inaga aqlixuna sidaan u dhaqaaleysanayna dad wada dhashay baanahay wixii dib jirna waan iska qaban doonaa taasan oranaya hadii taas siyaasiga sheegays waan u aqli celinayna waxaan leena waa ninka xilka lagu dhiibay oo imaka waadiga imaka iskaarku waa runo qabyaalad ba ka dhacday meesha laakiin wixii dal la mooday baa la sameeyay oo nool barreerkiisi wuxuu codayo anigu waan joogo dadku xaafad baa u shireen ku noqon maayo hadalkiisu aad oo xisbiga moran halka ka gelin maayo kasto wanaag badan oo halka ku jireen la iska indhitirayn laakiin waxaan leeyahay waan u aqli celinayna waxa la yiraahdo marka xil la inii dhiibo dalkana waa la inii ugu dhiibay dadkiinana waa la inii ugu dhiibay risqana Ilaahay baa bixiya hana ka cararina hana ka cabsoonina ee wixii inagu aan iska dayacnana si hoose aan u sheegno haddaan rag la dirirayno iyo haddaan la dacweyno laakiin waxa dadka u sheegaya inagayna wixii naga soo dhamaane kuwa ummadda wax ka abaanahay kuwa aarsa karaanahay kuwa ummadda wax tari karaanahay ami soo baanahay dadka dhibaataysa kuwa dajiyaanahay kuwa dantooda ku seegaanahay aan ma taqaanaayo ami soo ka dhoofay meesha ku dhimanaya marka dhulku waa dhulkeenni dadkani hadday gobolkan awdala bal horta de siyaasadii soo fadhiisan doonaayo waxa oran doona warma gobolnimo wax ku raasanaayo oo deewaanka 4.5 ba xagga xamaro dir iyo daarood iyo waxa loo qaybto inagu qaabkan wax u qaybtanaa wali isla fahmiida laakiin kursigu codbu ku yimaadaa codda uu ku baxaa siyaasiyiinteenu aad ba ugu liitaa siyaasadda xeerasha Soomaaliland dadka lagu dhibo wax dadka arliya dajiya inaga dajina laas aanood rayaal markuu joogay meesha baashi maxaa ciigal markuu joogay waxa iska ahayd meesha Janeefe rayaal ciidanka geeyay era boorkan imaka waxaa laga rujiyaa bacda madow ee lagu nabo baawurta Umar yar leeyahay reerka ku soo rogay oo idi bacda ka rujiya oo waxan sameeyaa sharciyada lagu dhaamo calanka inaga sameeynay wax dawladda inaga dajino booraba ku abuurnay wixii inagu aan abuurnay baan hadana ka cabanayna warka waxaa leenahay nimakaasi way jiraan meel ay joogaanba waxay ka baqanayaan ma naqaano waxba loo dirtay bar dhexdii horta hadaan ku daro xibada hadaan ku daro airborka ni joogo in xaashin loo jiray baad lagama dhisi karo boorma airbor waxa la yiri boorma u tagay dhalinyarta boorma ayaa weydiisay sababta aan looga dhisayn maxay tahay waa su'aal muhiim ah oo dadka u taala waayo gobolada kale waa laga dhisi karaa wasiirada la saaray waxba ma weydiin kartaan subaxii dambe xilka siiraya uu ka qaaday wasiirku xigeenka iyo wasiirkaba wuxuu ka dhigay duulistii hawada niman arliya halkay airborka ka sameyn lahaayeen waxa ay garaahdeen haday boorama laami tagto yuri wasiirkii la wakiil ka kale waxa laga dhismaayo inuu dhisaayo cidba waxa loo madiidana kuwa sheegaysana way dayacan yihiin in wax laga qabtana way tahay canaanta iyo wacyigelinta iyo wanaagaba halka kuma soo koobi karno laakiin inuu baa ka sheegayna aad baan u mahadsantiin igana raali ahaad kulli hadalka ma soo dhameyn kare way haba ma soo tahay fuad isla su'aashan ayaan rabnaa runtii iyaduna inaan isdul taagno waa dadka inta badan weydiyo siyaasiga arliya waxaan uu ka baqanayo marka uu xilka qabto dhigi dadkiisa kuwa soo matalo haduu xiliban yahay haduu wakiil yahay dadkiisa uu la tashadaa waxba uu qabtaa halka laakiin kan arliya uusan waxba qaban karin albaabka soo ooto maalinta uu shaqadu ka dhamaatana wuxuu noqdaa cawl gooni daaq ah oo cidda madiba ma aragto arrintan maxaa sabab u ah leedahay okay bismillaahir rahmaanir rahiim
horta intaanan taaka jawaabin xildhibaanka la doorto ama qofka wasiirka noqda, mid baan doonayaa inaan hoosta ka xariiqo. Waxaynu qaladaadka aynu inagu samayno ee aynu inagu geysano inaynu horta dadku eedaynaa waa qalad. Tusaalan ku soo qaadayaa magaalada Gebile la yiraahdo back 84 markaan iskuulka ku jiray, iskuullada degan jirnay, fasaxyadan tegi jiray Gebile. Gebile laba qaybood bay hay, Laag Barako iyo Wadajir baa loo jiray. Laag Barako waxaa deganaa oo lahaa reer Arlia. Okay, markay ay dagaaladii dhaceen waa laga tegey, dib looguma soo noqon. War meel walba dagaal waa ka dhaca, laakiin markay nabada timaada ninkiisi wuu soo noqdaa. Waanu yidhahda war maxaa dhacay, xaggay mareen dadkii deganaa ee beeraha lahaa, ee dhulka lahaa, ee guryaha lahaa, ee awel deganaa? Waxaad adigu addayacdo dadka inaad ku qabsato taa maaha. Taasi waa taa xildhibaanada iyo yani ninka masuulka. Anigu waxaan leeyahay waa dadka soo doortay. Qofka bini aadamka ah ee aad meel geyseed adigu codkaaga ku geyso, haddaanad la xisaabtamin oo aanad odhanin war maxaad haysaa, maxaad keentay, maxaan kuu dirsanay, ilaa waa nin aad gurigaagii aad u dirsatay, kuulii aad dirsatay oo adiga kuu shaqaynaya. Kuuligana haddaanad la xisaabtamin oo aanad ilaalinin, dee hawshi qaban maayo. Waa in ummaddii daba socotaa dadka wax ay u dhiibteen. Laakiin markaad eegta aad weydiisa maxaa dhaca, war iska daabay ku odhanayaan caruurtiisa ha ku korsadeen. Okay, haddaba maadaama ay caruurtiisa ha ku korsada ay tahay, dee maxaa loo qaylinaya? Ninka meel marka la geeyo way lala xisaabtamaa, la yihahdaa war waxaanu kuu dirsanay aawe, hawshii aan noo haysay aawe, maxaad noo haysaa? Okay, tan xusbiyaday noqotay. Horta intaanan ta xusbiyada gelin, reer awdal cid haysataa ma jirto, cid haysan kartaana ma jirto. Qofku waa inuu diiday iyahaa labadaba yeeshaa. Haddaad maanta diiday tidhaahdo no one ku qasbi karaa ma jiro. Nin waliba gobol buu degan yahay, gobolkiisuu leeyahay. Haddaad tidhaahdo intaad halkaa istaagto kalabaydka agtiisa intaad joogsataa tidhaahdo nobody going east or west, this is mine, wadahadal baaibana xodhan maxaad tabanaysaa? Laakiin haddii anad adigu raganimadii aad lahayd anad la imanayno, anad waxna diiday waxna doonaynin, dee dadka waxaad ku qabsataa meesha ma taalo. Okay, taana intaasaan leeyahay. Ta kale yes, qabyaaladu way xoogaysatay, weliba goboladeenna aad bay ugu xoogaysatay. Okay, tusaale ahaan baan kuu soo qaadaya magaalada Dila, saddex nin baa kasoo baxay. Saddexdii nin, ninkii waxqabadka iyo awoodda ugu badnaa ee kulahaa yani influence-ka Somaliland iyo xisbiyada iyo wixii kala socda ogaa, waa laga tegey. Kii iyaga u xigay buu reer waliba keenay. Taasina waa problemiska ina haysta ee aynaan doonaynin inaynu qof war qofkaasi muxuu qaban karaa aynu ku doorano, aynaan doorano, aynu ku doorano, hey kuma inadeerkaaya, dee kuma inadeerkaaya, haday socoto ka xaabxaabi waa kaase, maxaad ku cabanaysaa markaa? Qofkii wax ku kala goynaya weelad meesha geysataa ee aad codkiisa iyo kartidiisa ku kalsoon tahay. Marka intaasaan taara kusoo gabagabaynaya. Marka dadku waa inay la xisaabtamaan qofkay meesha geystaan. Wayahay, waad mahadsantahay mudane Fuad. Mudane Cabdullaahi Daahir Dahaye, kusoo dhawow isla su'aashaasi gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa. Siyaasiga Arliya maxaa isagu ka dhigay cawl gooni daaqa? Muxuu dadkiisa uga go'ay? Muxuu wax u soo celin laayahay? Kartidiisa iyo aqoontiisa meel ku tegey? Haddana waxa weeye dadka waa ehelkii iyo cashiiradii iyo casabadii iyo deegaanka uu ka yimi. Kusoo dhawow. Waa mahadsantahay. Waa su'aal aad iyo aad u muhiima oo ay tahay in si fiican laisu dul taago. Mar walbana waa su'aal soo baxbaxda oo mar walba eeda waxaa la saaraa siyaasiyiinta reer Arliya ee Somaliland, keliya maaha xataa kuwa Ethiopia iyo Jabuuti ku jira way la wadaagaan dhibkaas. Anu marka waxaan isleeyahay dhowr factor baa saameynaya oo keenaya dhowrka factor. Waxa weeye horta waxaan rabaa marka hore in hoosta ka xariiqno reer Arliya Somaliland
iyaga wax ka dhisay oo basic u ahaa way investigareysteen naf iyo maal bay u hureen iyo caqli iyo maskax soomaalinimadana ilaa xad majoritigooda waa ku qanacsanaayeen wax dhibaato ana kuma hayso somalilan inay dowlad noqoto oo ay madax banaanaato oo state rasmiya noqoto wax problema oo gaara oo ku haya ma jiraan marka laga tago arrimaha soo socda soomaali ayaa sidaa u dhistay oo ku qancay oo waqti geliyay naf iyo maal geliyay ayaa haddana waxaa jira hubanti la'aan dul hoganaysa daruur hubanti la'aana ayaa dul hoganaysa soomaalilan taasu marka waxay ku keentay shaki weyn beelaha darafyada oo reer awdal ka mid yihiin sidaan haddii soomaalilan ku sii socoto inay dhibaato mooyaan wax wanaaga aanay horseeday niyad jabay markaa taasu keentay waxaana arrintaa sabab u ah administration-ka Somaliland ee Hargeysa ka taliya ayaa engineer gareeyay ma aha wax iska yimid waa engineer way waa la farsameeyay laga soo bilaabo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cagaal Allahu naxariistay xilligiisii oo dhidabada u aasay eexda iyo qabyaaladda taariikhdana wuu ku suntay kadibna gaab ree awdal iyagoo qoos ku dhow buu riyaala yimid rajadii baa dib ugu soo laabatay iyagoo dheef weyn ku qabay markii xukuumadii kulmiye labada xukuumad kala dambeeyay ay yimaadeen ayaa haddana markaa cirka isku laashay marka dhibaatooyinka ree awdal haysatay waxa weeyaan waa hubanti la'aanta ka taagan Soomaaliland iyo siyaasiyiinta beesha dhexe markii xukunka yimaadaan ay u dominate gareeyaan dadka darafyada taasaa marka waxay ku keenaysaa niyad jab weyn oo leh war oo ah war waxaan aynu ku daaleynay ma aha wax sii shaqeyn kara beesha dhexe siyaasiyiinteeda ayaana sabab u ayaga ayaana cilada bixin kara okay taas horta waa halka weyn loo gaado arrinta labaad ee kulanka waxa weeyaan siyaasiga reer Arliya inuu gabay dadkiisii oo aan xuquuqdoodii ku matalin golayaasha ama dowladda Soomaaliland dhexdeeda maamulka inaanu ku matalin waa wax jira maxaa u sababa marka waxaanu sameynaa laba factor baan isleeyahay mid waxa weeyaan dadkiisii oo niyad jabay oo aan macnaheedu waxa ku dhacay identity crisis ee dadka mar calanka blue gaaba la soo baxay markay Soomaaliland ka qustaan marna Soomaaliland bay la soo baxayaan oo rajay galeysa doorasho iyo waxba la galiya marka saasi u sabaynaysa cuquushii iyo maanka ree awdal taas waxay keenaysaa marka siyaasigu inuusan helin backyardkiisa ama inuusan helin strong support maartay uusan ka helin deegaankiisa oo aan dadku ku support gareyn laana iimaankii baa nusqaan ku jirtaa iimaanka inuu nusqaan ku dhacdana waa wax laga shaqeeyay taas horta waa mid labaad waxa jira leadership la'aan guud oo deegaanka ka jirta oo aan maartay leadership marka laga hadlayo hadda korna dhowr jeer baa sheegay ma jiro institution lagu mideysan yahay oo ree awda leeyihiin oo ka kooban ahlul xal wal aqdiga ka bilow culimada ururada haweenka iyo dhalinyarada aqoonyahanka iyo dhaqanka iyo siyaasiyiinta urur ay leeyihiin oo ay ku mideysan yihiin oo awood badan oo budgetkiisa leh oo dhaqaalihiisa leh oo dadka deegaankiisa u fikira siyaasigan isagu soo saara ma jiro taa ree awda way ku fashilmeen inna kama qarsoono waana sida uu sheegay waa ku waafaqsanahay walaalkay maartay flat yasiin waxbu ka taabto ree awdal isku duumi la'aanta dhexdooda ah iyo la'aanta tusaalahaan West African jooga deegaan dadka halkaan degan waa qabiil qabiil waliba way naga qabyaalad badan yihiin Soomaalida marka loo eego aad ugu qabyaalad badan yihiin laakiin maxay leeyihiin waxay leeyihiin ethnic group ama qabiil kasto meel degan waxay leeyihiin dad intooda macnaha leh waxay leeyihiin oo siyaasadda saameynta ku leh waxay leeyihiin majlis ay ka amar qaataan council siyaasadeed waxaana afayeen looga dhigaa siyaasiyiinta kuwa ugu waaweyn laakiin yaa u fadhiya odayaasha dhaqanka siyaasiyiinta culimada marka ree awdal taasaa ka maqan taasu maadaama ay maqan tahay gaabkaasi wuxuu keenayaa inaan siyaasiga lala xisaabtamo ayuu keenayaa marka isagoon support haysan isku duubnaan haysan dabyaaladna ay ku jirto laga yaabo mid inaadeerkiisa inuu doono jagada ka tuuro ayuu isdhajinayaa dantiisuna eeganayaa xaggan Somali administration-kana waxaa ka socda lafteeda siyaasad dangerous ah oo kala qaybin ah oo la doonayo qofkii hadla in lagu mijaxaaliyo mid inaadirkiisa lagu soo diro taa lafteedu waa manufactured waana wax future-ka Soomaaliland saameynaysa waxaan rabnaa marka waxaan rabnaa waa u soo gudbeynaa seebay Soomaaliland ku badbaadi kartaa seebaa dimuqraadiyadda looga mid dhali karaa waa su'aal kale
way hay aan gabagabadii barnaamijkeeda mirir mirir baan ku soo koobaynaa mudane yaasiin maxaad ku soo koobaysaa mirirka ugu dambeeya wallaahi horta mirirka u dambeeya waxaan ku soo koobayaa laba ka dhigtaa fiicnayd anigu waxaan rabaa inaan ka hadlo waan ka hadalay dee wacyi waxaan idhi nimanka aada sheegtay arliyaha dowladaha ugu dowladda ugu jira ama meeshay rabaan badulida ka joogaan east africa ethiopia jibuuti waxay ragga ficiini sameeyaan sameeyo oo risqa ilaahbaa bixiye reeriinana ku xunaada qarankiinana u shaqeeya alena waxaa tolku dadku inaga tirsanayaan ee gobolku inaga tirsanayo isku noqdo oo waxaa leenaa ummadda waxu qabta taas waa taas halkaas aanu kaga hadhaya waayo canaan iyo halkan hadda waxba tari mayso inka suur jaanu eriyada caynkaas oo hood in la mariyo laba erey baan rabaa inaan ku daro oo labadaba malaha aan u baahanahay inaan ka jawaabo arrinta gabiiley iyo arrinta siilic labadaba horta gabiiley fuaad wuxuu yidhi waa laga soo guuray lagama soo guurin gabiiley laakiin waxaa jirta curaqabateyn siyaasado waqtigeega u baahan oo dalkan wax taraynin dadkan wax taraynin hadda baarlamaanka waxaa lay sheegay lix iyo lixdan horta meesha doorashada ka dhacdaa inagu qurbaha joognaa warqadaa lagu codeeyaa guri kastana meeshii lagu codeynaya hortaala meeshan miyi baa laga codeeyaa oo combuter baa lagu codeeyaa markaad insurancekaaga halkan dalbanaysa le telefoon ku dirata waddamada harow maray waxaa lagu leeya combuterka hadlaysan horta waxaa meeshan ka jira waxla-aan bay dhaantahay doorashada todana waa la bilaashata galonimana way dhammaataa sistam wixii dan la mooday baa la sameeyey doorashada aan inagu u malaynaynaa horta meesha kama dhacdo sidaa darteed gabiil horta waa la degan yahay waxaanan isku raacsannahay maadaama somaliland nahay dee soomaali oo dhan baa dowlad goboleed ba isku bedeshay waxaan isku raacsannahay meesha aan degannahay waxaa ka maqan inaan ka raasanno waxaana leenahay waxaa jirta dee lix iyo lixdan xildhibaan ba imika baarlamaanka ayaa baarlamaan noqotay dowladaha hoose ilmo cumar jaamac gabiil iyo saylc iyo haddii faamily isku ururiyaan dee oqoosigii iyo aragtidii somaliland iyo dalkani waa daldal waxba waxbuu dhaamaa baan ku wadwadnaa farsa baan ku soconaa farsamadii unbay naga cadilayaane cilmi badan kuma jirte gabiilena haddaad ka baxda de malaa ninkaasi una tegin anaa tegay dadku way degan yihiin saylcna waa la degan yahay saylc way ka duwan tahay oo sanadkii hore waxaa cod baa lagu helay inkastoo rabin aanu halkan dee ka sheeg sheega ceebo badan oo aynan dhinac ka dhigin laakiin saylc codka markii lagu helay ay arliya ku heshay ergo ayaa boorama ka daadegtay ilaan xaqa lagama ergadaasi waxay lahayd reer hebel ayaa waxba helina wax siiya waxaan ii warsoonagii cod wax ku wada helay dee kan madaxweynahana cid hala siiyo haddii halkaas siyaasaddu sa ay tahay waxa aan ka dagaalamaynaa oo aan doodaynaa waxaan dunida saddexaad la hadhay ee soomaali ee madaxduub iyo masiibo walba soo jiiday inayna meeshan ka qarxin laakiin waxaa la wadwaday haddii wax laga qaban waayo waxbay tegaysaa waya marka anigu waxaan leeyahay somalilana xisbigan waan ku hambalyeynaynaa amniga uu sugay doorashada uu qabtay iyo sida loogu heshiiyey dadka ku jira xisbigana innaga ina matalana waxaan leenahay waxay ummadda kayrkiin qabata qabta waxaana leenahay doorashooyinka saylac iyo gabiiley lagama daacad ahayn dalka iyo dadkan waxba uma tari doonto haddii aa sidaa sii wadiinna wax aana waxba laga qaban karin inay dhacaan baa suuragala isugu noqdaan leenahay dadkuna niyadooda ha wanaajiyaan arliana bad iyo beri bay leedahay horo eraboorkaan ka shaqayno dikadan ka shaqayno dadka sidii wixii nagu qaribanaan isga qaban lahayn waxaan kaloo ka salaamaya cabdikariin axmed muuge ninkaas oo isaguna nin rekord cusub dhigay iyada qabyaaladina jirto iyaguna rekord fiican bay labadaana dhigaan iyo barkhadba taasina way jirtaa waxaa maanta ii muuqata baritola ninkii reer ka madax banaanaada ee rabbina wax weydiisa somalilanda idhahda waxaana waa nii qabanaya codkiina siiya inuu madaxweyne noqon karo waa farsamooyinka kale imika inagu soo biiray dal iyo dal daqani baan nahay nabad baan haysanaa dhibaata inama haysato waxna waan iska celin karnaa haddii way waad maadsan tahay fuaad kusoo dhawow isla su-aashaasi ama waxaad kusoo xiraysid mirarkaas dambe okay anigoo inaadar hal erey umbaan odhanayaa maanta anu maanta halkan hal erey umbaan odhanaya inaan kusoo xidho aan doonaya reer awdal waxaan leeyahay ku doorta shaqsiga muxuu qaban karaa ha laga tago yuu yahay laakiin shaqsiga awooddiisa iyo aqoontiisa iyo garaadkiisa iyo codkiisu codkarnimadiisu iyo halkay taagan tahay inay qofka ku doortaan especially magaalada dila waxaan leeyahay ka baxa problemiska aad ku jirtaan doorta qofkii idin mateli karaa ka baxa qabyaalada iyo reerreernimada iyo cidda yaa kuugu xigada aad waddaan
yaa idin mateli kara ku xisaabtama magaaladiinina inay dhisanto waxa u haya yaa wax qaban kara markaad kusoo doorata ummadana isu keeni kara intaasaan kusoo gabagabaynayaa aad baa maasata fuad aan cabdullaahi daahir dihaye mirirka ugu dambeeya magaalada boorma ninka ridwaan leedhahda bh d ga ah ee ka baxay cambridge hadii waa diyaartii ninkii aan cabdikari axmed mogo tc isaga waa diyaar ilahayna ku guuleeyo ee waxaa leenahay reer boorambow ninka bh d ga ee ugu aqoonta badan soomaaliya ee boorama bal aqoonta han tijaabine war ninkaa doortaan leena anu dowladda gobolka magaalada boorama anigoo ka faa'iidaysanaya fursadda qaaliga oo aadna siisay aadna waad umahadsantahay dhamaan waad mahadsan tahay raallihow cabdullaahi soo dhawaa adigana cabdullaahi raallihow ya codka wuu kaa xiran yahay cabdullaahow codka wuu kaa xiran yahay codka wuu kaa xiran yahay codka wuu kaa xiran yahay may laguma maqlo codka uu kaa xiran yahay okay gabagabadii barnaamijka ayaan ku jirnaa cabdullaahi unbaan sugaynaa dabadeedna waan soo xireynaa insha allah cabdullaahi soo dhawow may laguma maqlay cabdullaahi laguma maqlayo wuu kaa xiran yahay telefonka codkaa kaa xiran way yahay daawadayaasha qadaratii qiimaha leh ee barnaamijka ku xidhnaa arliya maanta aan maanta aynu kaga doodayna laba qodob aada muhiim ah inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa wixii cillada oo aad la kulanteen waan idinka raaligelin doonaa mudane fuaad mudane yaasiin mudane cabdullaahi oo iminka cillada laftiisa ku maqan cabdullaahi waa soo noqda malaynaya waa ku maqlaya sa aad baa umahadsantid sorry waa cillad xagga farsamada waxaweye waxaan waxa kusoo gabagabaynayaa somalilan horta arrintan dadka siyaasiyiinta la dooranayo in dadku ay ku doortaan waxqabad iyo karti iyo damiir iyo fusion waa arrin muhiima laakiin ree awdal keliya arrintaasu gaar kuma ahe somalilan oo dhan iyo africa o dhan bay ka jirtaa in qofka qabiil lagu doorto ama dan gaara lagu doorto iyadoon la eegin visionkiisa iyo waxaas marka waa mushkilad aynu la wadaagin ummadaho kale laakiin maadaama ree awdan ay aqoonta sheegtaan oo dadka soomaalidu ay aqoonta ku tuunto waa inay dadkooda aqoonta leh oo kartidana leh aqoon keligeed waxma tarayso waa in competency oo qofku leeyahay in lagu doorto marka arrintaas waa muhiim haddana dad badan oo aan rajaynay inay aqoon iyo kartiba leeyihiin ayaa la doortay laakiin anigu mar walba waxaan walwal ka qabaa marka aasa qof ahaan markaan eego xaaladda ee geeska africa aan taxliiliyo iyo soomaalida iyo gaar ahaan somalilandba walwalka igu weynahaya waxa weeyaan roolka siyaasigu inuu aad limitu yahay waayo waxaa axsaab siyaasiyadu xoog badan oo deegaanada matalaysaa ma jirto pointigaana waxaan jeclaan lahaa inaad dood kale noogu darto waayo maxay tari doonta maxay axsaabtu soo kordhinayaan isbahaysyadu waa in la fahmo horta taas waa qodob oo axsaabtaasu awood ma laha qodobka laad waxa weeyaan siyaasiyiinta maamulka macnaha africa waa madax ka nool sistemyada ka jira madax ka nool waxa weye waa madaxweynaha oo keliya weeya iyo inta isaga la shaqaysato oo xawaashihiisa ku wareegsan maadaama sidaa tahay waxa wanaagsan madaxweynaha wanaajin kara waxa xunna isagaa xumeeya waa inaan taa fahno maaha inaynu ku warwareegaysano dhallinyarada laga doortay meeshaas oo dhaqaalena aan hayn awood kalena aan hayn dowladdu waa madax ka nool bolisiga dowladda ayaa shaqaynaya after all markii dadaal badan la sameeyey kadib marka su'aal baa ku fiicnaan lahayd in laisweydiiyo ah maxaa doorashada laga faa'idayaa baa ku fiicnaan lahayd oo dadku way daaleen nafti baa ka dhacday naf iyo maal baa la bixiyey kharash baa la bixiyey waqti baa la bixiyey waa la daalay maxay soo kordhinaysaa waa in laisweydiiyo waxa weeyaan ilaa nidaamka centerka ala soxo oo systemkaas uu noqdo system accommodative oo dadka accommodate garaynaya oo inclusivea oo institutionada politicska iyo kuwa dhaqaaluhuba ay inclusive noqdaan dadku iska wada dhex arkaan oo iimaankii dadka somalilan haree darafyadu iimaankoodu kor usoo kaco oo ugu xan aaminaan wax hagaagaya ma jiraan afar saddex siyaasi oo meel laga soo doortay wax bacnaa badan ay samaynayaan ma tarayaan waxa weye bahashu sartu waxay ka qurantay waa fillada waxa weeye filla hargeysa ama waxa filla morgan dheh ama
madaxtooyada Soomaaliland bay baxashaas ku dhamaataa waa in dadku saa u fahmaan iyada waa in laga raadiyaa xalka weeyaan haddii xalka iyada laga raadin waayo xoog iyo caqli wuxuu noqonayaa mid doofaar lagu eriyey natiijo la'aan ayuuna ku soo baxayaa waan jeclaan lahaa in barnaamijku intaa ka dheeraado laakiin waqtiga darteed qodobo badan baa inoo yaallo inaan ka jawaabi karin sidaas intaasaan anu xaggiga kusoo gebagabeynaya aad iyo aad baad umaadsan tahay inta ayaan barnaamijkeenii maanta arliya kusoo gunaanadaynaa mudane fu-aad mudane yaasiin mudane cabdulaahi iyo dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee barnaamijka ku xidhnaa wixii cillada ka raalli ahaada waxaan idin leenahay guule